بسم الله الرحمن الرحيم دمان أخيار تهويدا نغا داوان إساي حانون كا كورونا فيروس كوفيد سغالية طبان أيا دوني دي سيحو غلوغو سو لباك عليي وانا خطر سوفوت سارتي آدمي هي دوني دا كورداغنا حانون كا كورونا فيروس خبرة بادان أو عرماح عافيمات كا أيا سيابك لدوان بلشد أوغو شاگي خطر تاولي يهي إن لغا فيتشغنادو ييني دادكو كالفوغادانو إسنوران دكتر أدنى آدن إسماعيل oo khubrada caafimaadka Soomaaliland aqoon badan amuraha caafimaadka u leh in badan shacabka Soomaaliland iyo dadka fahma luqada afka Soomaaliga kala hadashay xanuunkan dhibaato uu leeyahay khatarta uu leeyahay astaamaha lagu garto ayaan jecel mar kale in shacabka Soomaaliland uga faa'iideeyo aqoonteeda amuraha caafimaadka ay leedahay xanuunku dunida uu ku soo laba kacay bal xanuunkan coronavirus khatarihiisa mar kale dadka ugu cali bismillaahir rahmaanir rahiim horta su'aasha aad weydiisay ee ku saabsan coronavirus waa mid aad iyo aad muhiim u ah waxaynu wada ognahay muddo sanada xanuunkaasu dalkeena uu jiray laga bilaabo bishii saddexaad kal hore waa tii aanu iskuulada xidhnay ardayda la fasaxay haddii uu markaa uu bilaabmay horta si yaroo sahlan ayuu markaa inuu soo galay oo adduunkaba uu soo galay qofka uu ku dhaco in yar mooye intooda badan calaamadaha uu ku keenaa waxay qaar iska sahlan oo la mida kuwa hargabka intii kal hore wuxuu inaga dilay ilaahay ha u naxariistay 20 qof oo waa inta la og yahay ee la tiro koobay ee goob caafimaad ku dhimatay ku geeriyootay lana baaray lagana helay xanuunkii 20 qof sanadkan aynu ku jirno iyo bishan saddexaad ee 2020-ka inta ku dhimatay bishan waxay ku dhowdhowdahay intii sanadka dhan inaga dhimatay kal hore xanuunkan horta waa xanuun cusub xanuun la yaqaano sida maxaa ku raay jadeecada iyo furuqa iyo xanuunkan feeraha iyo xanuunadan kale aynu adduunka ku arki jiray wuu mid ka duwan wuxuu abaaraa sababadu abaaraa calaamado kale oo aan ahayn neefti iyo qofka ku cishoonta malaha finankaama soo baxayaan jadeecada iyo furuqa iyo fantada iyo waxaanu arki jiray finan baa ka soo bixi jiray kaneecada waynu garanaynaa calaamadaheeda waxaynu garanaynaa cagaar showga oo calaamadihiisa waynu garanaynaa oo indhihiibaa isbedelaya oo huruud noqonaya oo kaayadiibaa iyana huruud noqonaysa xanuunkanu sida hargabka ayaa loo kala qaadaa calaamadihiisa kuwa hargabka ayay la mid yihiin laakiinse waa xanuun axmaqa oo dilaa ah oo si deg dega u dilaya maanta u dambeysay saakada tan iminka markaan soo socday allah yarxamo 3-4 qof oon garanayo oo caama oo dad waaweyna oo caafimaad aan ku ogaa ayaa 2-3 maalmood u jiifay maantana la aasay oo inaga hooseeya maanta allah yarxamo ilaahay naxariistii jannaha siiyo waxaynu ognahay dad badan oo u jiifa maanta xanuunka ama guri ha jiifaan ama goob caafimaad ha jiifaan goobtii caafimaad maxaa loogu hayaa xanuunka covid-ka ah dawo u gaara oo daweysa oo la yiraahdo dawo heblaayaha loo doono iyada dawo u ahay sida kaneecada dawadeeda loo yaqaano yiraahdo kaneeca haysa dawadii kaneecada siiya ma jiro neefti baa si qofkii isxidhaysa oo sidii oofwareen daran iyo xiiq isku jirta ayaa neefti ka cishoomaysa waxaa goobta caafimaad loola cararaa wixii neefsiga fududeynayay ama oxygen-tii uu qofkaas u baahnaa ilaan hawada ilaahay haddii ay naga xiranto ta waynu neef qabatoobaynaa oo waynu dhimanaynaa si hawadii jirkiisa loo geliyo oo tuubo lagu siiya iyo si kaleba lagu siiyaaba qofka ilaahay ka kicinayaa dee wuu ka kacaa laakiinse in badan ayaan ka kicin oo si deg dega si deg dega waa cudur axmaqa oo waan ku celcelinaya oo naxariis lahayn oo dilaa ah ayuu ku dilaya markaa xanuunkaasu waa kaas in dadka in badan baa loogu celiyaa ka badbaada iska jaxadira xanuunkan khatar buu leeyahay
sideeba ugu haboon ee looga badbaadi karaa? Hooyo, horta geerada waa xaq oo qof mar hadduu dhashay dee waa xaqiiq inuu beri dhiman doono, inuu mar dhiman doono waa wax dee wixii loo dhashay dhimasho waa geer, waa xaq. Qofna garan maayo oo warqad yar jeebka kuma sito oo ma oran karo ilaahay waqtigaas ilaa intaa uu idaayeeyo waqtigaasuun ayuuma nafta layga qabanaya. Laakiin dee ilaahay subxaana wa tacaala caqli buu ina siiyey oo isbayri ayaa layna faray. Markaad inankaaga yar aada u dirayso ordo sonkor dukaanka iiga soo qaad, baabuurtii waddadana uu ka tallaabayo waxa la dhaho hooyo waddada baabuurta iska eego, markaad baabuurta joogsato un waddada ka tallaab, waa taxadir. God baa maskaa qaniinay, darmada halkaa ha dhigan, maalin dhaweyd murac iyo waxbaa kasoo baxbaxaye, waxaanu mas u malaynay baa hogoodkaa kasoo baxaye, halkaa ha fadhiisanay dhinaca uga fogow, waa taxadir. Maskii ku jiriyaa ka baxyaa halkaaad imka dhigan doontaa joogya lama oga, laakiin waa taxadir. Taxadirka keliya aynu haysanaa waxa weeye, maadaama uu neef mareenkeenna uu la socdo oo hawadeenna sambabka ka soo baxaysa uu cudursiduhu uu ku soo dhuumanayo, kaan ku hindhiso, kaan ku qufaco, kacandhuuftaydu meelay gaadhay hadhow weelkay gaadhay wax ku cunaa ma ku caba, halis buu u noqonaya inaan xanuunkii qaadsiiyo. Markaa waxay noqotay in la yidhaah taxadirku wax weyaan neeftiinaa kala ilaaliya, hawadiinaa isaga kasoo baxaysa iyo ta adiga kaasoo baxaysa kala ilaaliya, candhuufihiinaa kala ilaaliya oo hindhisadiinaa kala ilaaliya, maadaama u eg yahay calaamadihiisu ay la mid yihiin kuwa hargabka. Oo haddaan iminka hajab idhaahdo waan daadinayaa, waan sayrinayaa, waan qaadsiinayaa, waan fidinayaa ciddii i hareere joogtay ee hindhisadeeda ama qufcaygu gaaro, halis bay u noqonayaan. Haddii qofkaasu xanuunkii sido wuu fidinaya. Markaa kala fogaanshaha taas ayaa looga dalleeyay. Faraxalkuna waxa weeye, maadaama markaynu qufacno aynu sankeenna iyo afkeenna taabanno, mar waan ku siinsanayaa, mar waxbaan iskaga bi'inayaa, mar anigiibaaba qof iskaga daboolaya, gacmahaygii iyo afkaygu ma kala fogaan karaan, way isu dhow yihiin. Markaa farahaygii wixii ay afkayga kasoo qaadeen meeshii aan ku taabtay waan kaga tegayaa, kaan ku gacan qaado waan qaadsiinay, waan ku reebayaa, albaabka aan iskaga furo gacantayda waan ku reebayaa. Markaa farxalka badiya waxaa keentay ta adiga kaasoo baxdana ha maydhanto oo yaad cid kale u tabanin, ta cid kale meel kaga tegay aad ka soo qaadayna yay adiga kuu imanin oo adiga ku qaatiina ka farxalo. Kala fogaanshuhuna de waxaan dhuuftaa ka fogow, farxalkuna waxaweyaan wixii farahaaga soo gaadhay ka maydh, meelaha la masaxayana waa meelihii la taabanaya iska hagaajiya. De intaasaynu hayna, waxaan taa raacinayaa hooyo. Dadku waxay yidhahdeen mar haddii annagaa qofkii rogroganayna, annagaa qofkii haysanayna, annagaa gurigii ku baxnaaninayna, dee gurigii wixii aad ku baxnaanin lahayd ma haysid hooyo. Kalgacayl baad u leedahay, lixijeclaad u leedahay, laakiinse qofkan wuxuu u baahan yahay wax oxygen siiya oo neeftan ku xidhantay u furi u baahan yahay. Markaa haddaad kalgacayl qofkan xanuunsanaya aad u hayso, dee ha ka fogeynin, ha ka hakinin, ha u diidin inaad meeshii wax ka heli lahaa aad geyso. In badan baa xanuunkaa qaado oo si sahlan ugu dhacayo, si sahlan uga baxaa oo aan dareemin wax calaamada yaryar, wax ka fogo dhalanka oo ka taga iyo urta oo ka tagta iyo wadyaan isku arkay, laakiin xumad malihi, waxan malihi, kan malihi, xanuun malihi ayay dadku yiraahdaan. Laakiin boqolkiiba shan ama boqolkiiba toban oo weliba dadka u nugul ee dadka da-da ah ee dadka weliba xanuuno kalena ay ku hoos jiraan, macaanka dadka qaba, dhiigkarka qofka qaba, wadna xanuunka qofka qaba, sambab xanuunka qofka qaba, da-da ah, intaasi way u nugushahay. Oo hadduu ku dhaco laga yaabaa ay u badan tahay in calaamadaha iyo culayska uu xanuunkaasu keenaya inay ka culus yihiin qofka dhalinta yar ee bad qaba. Laakiin taana haddana waxbaan ka leeyahay.
way dad badan oo dhalinyar oo caafimaad qabay oo aan xanuun kale lagu ogeyn ayaa iyaba u geeriyooday. Markaa qofka ilaahay daynaya dee isagay ku taallo, qofka ilaahay dilayana horaa loo yidhi aad adeegna looma waaro, jiljileecna looma dhinto. Dad badan oo da-ah oo jilicsan oo uu ku dhacay oo ka kacayna waa la arkay. Dad badan oo dhalinyar oo caafimaad qabay oo xoog qabay oo uu dilayna waa la arkay. Markaa horta wax ilaahay baa waxna dila waxna daaya, laakiin sida taxadarka ayaa meesha yaalla. Waxaan kaloo ku darayaa hooyo, makhaayadaa la tagaa, makhaayadii koob baaldi baa yaal, koobkii ninkii saaka marka makhaayadda ay furtay gabadho shaaha ay ku siisay baaldigii bay ku maydhay. Nin labaad baa yimid, koobkii bay ugu shubtay, koobkii ayaa kan ku siisay baaldigii bay ku maydhay, kii saddexaad bay u maydhay oo ugu shubtay. Intaas oo candhuuf oo intaas oo qof oo shaaha ka cabay baaldigii baa lagu maydhay. Galabta waxaad koobkii lagu maydhaya soddon qof, afartan qof, konton qof candhuuftood. Ma laga yaabaa afartanka ama kontonka in mid iyo laba qabeen? Soo baaldigii kumay ridin, soo kuwii ka dambeeya may qaadsiin. Taxadirku waxaastaasaa ka mida. Waxaan ku talinayaa si aanaad qof kale uga qaadin, haddii biyo nadiifa lagu mayray, haddii kaleba baambad hoostiiba lagu mayray fiican, laakiin si dad in yar baa haysta. In yar ayaa biyo socda oo weelka mar walba lagu mayro haysta baaldigaasaa hura. Ee adigu koobkaaga soo qaado ama koob yaroo warqada oo aan cidina kaaga horeyn, cidina kaaga dambeyn doonin, waxa lagugu shubo oo tuur oo hala gubo. Markaa taxadirku waxyaabahaasaa ka mid a. Xanuunkani qofka uu ku dhaco ee kaba bogsada mar labaad ma ku soo noqdaa, mise sidaasuu kaga tagaayo mar kale kuma soo noqdo? Horta cudurku waa cudur cusub. Cudurada gaboobay intaasoo boqol oo sannadoodba calaamadahooda lasoo tirinayay, intaas oo cilmi baaris baa lagu sameynayay, kan uu cusub yahay. Dad uu ku dhacay oo uu ku soo noqday waa la sheegay, laakiinse ma badna. Sida waxaa la odhan jiray qofku furuqu markuu qof ku dhaco kabax buu leeyahay. Mar buu ku dhacayo habla baasto kabax bay leedahay, marbay kugu dhacdo dib kugu soo noqon mayso. Jadeecadu lamid baa la odhan jiray. Laakiin xanuunkanu dad uu hore ugu dhacay oo la xaqiijiyey inay qabeen oo haddana mar kale uu ku dhacay waa la sheegay. Tiradooda se iyadoo sugan ma garanayo ma hayo, laakiinse inuu dib ugu dhacay waan hubaa. Doonayaan ku daro farxalkii waan sheegay, kala fogaanshihii waynu sheegnay, hindhasadii iyo qufacii iyo kala fogaada waynu nidhi. Laakiinse af dabool san dabool maxaanu u daboolayna? Waxa weeyaan candhuuftii iyo hawadii iga soo baxaysay si aanu qofkaas u qaadin waa taa weeyaan. Waxaan kaloo doonayaa inaan raaciyo dawadiisii weyn waa la doondoonayaa, oo dee neeftaa ku xidhantay uun ka sii daa mooye, dawo kaloo u gaaraho ama dee xuma jabis mooye, dawo u gaaro cudurkaa disha weli lama soo saarin. Laakiin waxaa la soo saaray tallaal, sharikada badan baa tallaal la soo saaray. Marka maadaama aynaan dawo haynin, ka hortagiina uu yahay masarka iyo marada aynu sanka saarayno, difaac ka weyn aynaan haynin, waxaa haddii dayax lawaay xidigaha lagu guura, haddaynu dawo weynay difaacaas la leeyahay boqolkiiba siddeetan dadka la talaalo kuma dhaco, ayaynu dee qaadanayna. Way dalkeenna marka la keeno, waana la keenay, waana la bilaabi doonaa. Markaa dad baa hadhadlaya oo le waa sidan iyo macaynkan iyo dee wax dhaawa ma haysaa, difaac dhaawa ma haysaa? Jawaabtu waa maya, maadaama inaan wax kale tala haynin oo xanuunkaa wax daweeya inaan haynin, talaalka waynu qaadanayna. Oo weliba dadka buka u shaqeeya ee cisbitaalada ka shaqeeya iyo dadka waaweyn ayaynu hormarinayna oo waajib nagu ah. Aad baan aad u mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa in talalaa la qaato oo waalidku ubadka u sii fidiyo
oo ubadku waalidka isaguna uu sii fidiyo hadduu jawaabta ama warkaa uu ka hale hortii aabihii ka hor helay, aynu kasoo aynu wada ka wada shaqayno. Badbaadada shaqsigu waa badbaadada bulshada oo dhan. Qof keliya oo inaga dhinta kama maarano. Ilaahay inta hays inta uu imika haleelayna ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Intii uu inaga dilay ama cudurkaasi iyo wax kale inaga dilayna ilaahay samriyo iimaan haynaga sii iyagana ilaahay naxariis jannaha siiyo. Laakiinse waynu iska ilaaynaa covid. Covid waa dilaa. Covid safaad ma leh. Covid naxariis ma leh. Aynu iska ilaalno isqaadsiinta, aynu iska hakinno, iska ilaalno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.